السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخيارتي إذا شرفت لي كوحرن إيكي بردوش وين سلامي ومرك لي إيو موقال لدي نو سعودي واحد جرى موقال أن صوت دي جنال كيغا موقال كاس أو إسكويس كدبك أن كاسو دوبي مرك موقال كا وحو لها قيب لباد مرك هل كان هدى جو إسكويس كدبك غيرهان أوتيل مكة المكرمة مرك وحاربا موقال كإنا ينتصو دل عاد سيسي meeshaas oo asxaabay muqaalka ka dhiman sidaas darteed waxaan rabaa inaad muqaalkan ku daawataan dalcada CC degmada warta nabada marka muqaalka halkaas ayad ku daawan doontaan maanta muqaalkana wuxuu la socdaa muqaal aan hore janalka u soo dhigay oo ku ekaa dabka sidaas darteed akhyaartii muqaalkaas daawatay wax u baahan inaa ugu sii daro marka insha Allah muqaalkan ay ku daawan doontaan wadadaas ka leexata dabka oo aad bakaro marka waxa idin leeyahay fadlan jalalka subscribe saara fiidiyowyada like saara hadda halka ay joogno waa dabka wax yar kadib ayaan leexan doonaa sidoo kale oo ka halka waxa ka muuqda dabaq weyn isgoyska dabka ayaan joogna hadda muqaalkii horena halkaan ayuu ku ekaa oo runtii intaan ayuu ku ekaa marka muqaalkii hore maadaama halkan ku ekaa waxa u baahanahay inaan muqaalka dhameystiro saaxiibadeeda waa u jeedaan halkan muqaalkii hore ay ku daawateen marka waxaan arki doonaa markii laga leexdo oo dhinaca warta nabada laado marka waa kana hadda usgooyska ayaan joognaa meeshan ayaan ka leexan doonaa wadadaas horteena ayaan raacayna oo wadadan waa dalcada wadada dalcada bakaaraha ay tagtaa si toos ah bakaar ay u tagtaa waa kana horta wadada sidaan ayay u egtahay muqaalka halkan ayuu ku ekaas halkan maan duubin markii hore marka horta asxaabey waa u jeeday meeshan hotel qurux badan meelo badan oo qurux badan ayaa ku yaala waa deegaan qurux badan asagana hadda waa ku soconaa wadada waxay si toos u tagtaa u jeedaa dhismooyin waaweyn ayaa ku yaala wadada waxay si toos u tagtaa bakaaraha isgoyska bakaaraha ayaa ku dhacdaa dhinaca kalena waxay iga dhacdaa isgoyska dabka oo hadda kasoo leexanay marka u jeedaa saaxiibyaal hadii mar hore ay kugu dambeysay wadadan CC gaar ahaan aag xalwo bari iyo xalwo boqolsoon meesha ku yaal xalwo boqolsoon aagaas magacaas aan lahaa marka akhyaarta halkan waxaa ku yaal masaajid aad iyo aad u weyn oo qurux badan maasha allah tabaarakallah sida halkan ka aragtaan maasha allah masaajidkan aad ka weyn u jeedaan waa wuxuu ku yaalaa isla wadada laakiin wuxuu ka tirsan yahay degmada warta nabada sida aan wixii laamiga xagga xiga wax u malaynaa in degmada warta nabada ay tahay marka idinkan waa iga aqoon badan tihiin qaarkiin marka waxaa rajaynayaa inaad idinkan ka soo hadli doontiin marka wadadan ayaan muuqaalkan maanta kusoo qaadanaynaa dhismayaal badan waxyaabo badan kusoo kordhay sida u jeedaan hadda guryahan waa guryo la dhisaya akhyaaray sida u aragtaan muuqaalka guryahaas u jeedaan waa guryo hadda hawshooda socoto guryo badan oo hore iyo guryo cusub ayaa ku yaala meeshaan akhyaaray waa u jeedaan si saas ayay u egtahay dhismahan hadda cusub ayaan rabaa marka inaan tuso dhismahan hadda waa kana waxyar kadib ay kaamirada gaari doontaa sidaa ka aragtaan sidaas ayuu u qurux badan yahay saaxiibyaal mabeendo waana ganacsi marka dhinacan kale hadda wixii halkan ka dambeeya waa xaafado oo sida u jeedaan marka xaafadan haddii xaafada hore ay tahay akhyaaray maanta ayaan soo booqanay haddii marka ay tahay meel aad deganaan jirtay waa u jeedaa saaxiib inuu kuusoo duubay meeshan waxaa la aaga xalwo boqolsoon meeshan xalwo bariyo miyaa la waxsaas laakiin waa meesha suuqa u ah oo dadka deegaankan ay isugu imaadaan oo waxa gagataan maaragtay suuqooda waaye maadaama dabka uu ka xoogaa ka sheeyo hadda dabka mar hore soo dhaafnay weliba muuqaalka qaybtii hore dabka ayaan kasoo bilaabay si macnaha si fiican aad ugu garataan akhyaarta oo maadsantihiin muuqaalkana maanta meeshan ayaan kusoo qaadanay waa u jeedaan guryo badan oo cusub ayaa ku yaal hadda la dhisay waa u jeedaan saaxiibyaal akana sidaan ayay u ogtahay saaxiibyaal wadadan marka meeshan waxaan rajaynayaa inay degmada warta nabada ka tirsan tahay sidaan ayay u qurux badan tahay saaxiibyaal halkan waa xaafadda ay meesha dadku adeegtaan dukaamada ganacsiga meesha ku yaallo dabka xoogaa way ka dheer tahay oo dabku waa magaalo weyn ma fahanti marka waa suuq xaafadeed meeshan oo dabka waxaa laga yaabaa inay tahay meel maaragtay dad badana kasoo adeeg doonta waxyaabaheeda xataa waa qaali laakiin meeshan waxaa samaystay dadka deegaanka inay ka ganacsadaan oo ku gagataan waxyaabaha fudfudud isku barays xataa maaha isku qiimo maahan yacni
ومشان مركا حكا جدنيسي مركا حلقاس كجدنيسي بضبكة ضبكة اللي هم قال لقاعد يا مفهمتين لكن هل كان وحوى يا صاحب يا لدتك ديان كاسميستي وميل خوقتها مخايدة كويا لو جد هل كان مخايدة في أي بخورتها وحوى البقية كويا لمفهمتين مركا أيجا عمرتين مشان لدتك لابد نعلم يقول حكا كلا دجانو ميل حكا كتان ميل داو كتان ميل مركا ضبكة اللي ما أذكر وميل مركا خير هل كان وجد عنقرية بدن ويكويا لين guriyahan iyo meeshan horta meel qurux badan way tahay ma sha Allah sida halka ka arkaan bilicdeeda waa meel aad u sareysa guriyahan qaar kood waa guriyo hore iyo guriyo dambe intaba qaar hadda dhisay guriyo hadda naga horeeyo u jeedaan oo guriyo hadda ay la dhisaa kuwa badan oo noocaasna waa aragnay qaar koodna xaafadaha ay ku jiraan oo xaafadahaas dhinacyadaas dhan xaafadaha waxa ku jira guriyo hadda dhisaayo oo guriyo mar dabaqay gaagaaban een meelahan aad u jeedo waa meel ganacsi marka akhyaarta makhayada u badan tahay iyo wax walba Soomaalida makhayada aad u xisayaan marka meel walba u jeedaan waa saas u kala shidan halkaan guriga dal laga dhisaa guri badan oo saan noocaan ku yaala oo u jeedaan akhyaartayda waxa idin leeyahay waa u jeedaan wax walba meeshaas ay u egtahay ana waxba ka qarinaynin u jeedaan yaani meel sida muqaalkeeda saxda ayaa idin soo gudbiyay saaxiibadeeda meeshaan waxa lagu gadaa alaabta oo fadhiga jiifka iyo waxyaabahaas iyo miisaska iyo waxyaabahaas meelahan waa goobo ganacsi kulli hadda waa xiran yihiin xilliga marinay waa xilli galab ah halkan kuwan way furan yihiin goobahan ganacsi marka xilli waxa marinay galab ah waxaa laga yaabaa xilli dambe inay tahay waa kaasa xataa guryahan iyo masaajidadaas waxaa dhan dhismo ayaa ku socda hadda meeshaan dhismo badan ku socda akhyaaraysa halkan ka aragtaan xaafadan waa xaafad dhismaysa een sababtoo ah guriyo badan oo cusub oo hadda la dhisay aragnay oo xataa aan range la marin waxba la marinin halkaas dambar waxaan ka aragnay guriyo badan oo maarta qaar koodna kaamirada ma gaarto oo gadaashaas dambo waay marka anaga xaafadaha ma marin laamiga uu ayaan soo doobnay meesha hadda u jeeda xataa shamiitada iyo waxa dhan way yeelan waxa ka socda een dhismo marka xaafadan waa xaafad dhismaysa khayrta marka waxaan idin leeyahay maxaa salaama